jenaraal saadiq joon oo naaray amiiradii iyo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab abaabul xooggana ee ka socda galmudug calidheere iyo madax sare oo ka tirsanaa al-shabaab oo kabahoodii ka cararay guusha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka gaaheen kooxda maleeshiyaadka al-shabaab ciidamada dawladda oo kaabiga ku haya magaalooyinka waaweyn ee ceelbuur iyo galhareeri ciidamadii saadaq joon oo la wareegay deegaanno hoos taga degmada ceelbuur ee gobolka gelgadood madaxweyne xasan sheekh oo isagoo xihan tuute ka soo muuqday furinta hore ee dagaalka daawo wararkii ugu dambeeyey iyo dhowr jiho oo laga soo abaabulayo duulaanka ceel buur looga saarayo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab gabalkoodii ayaa dhacay waxaana socday gulifkii ugu dambeeyey ee magaalooyinkaas lagu qabanayo macluumaad xasaasiya iyo arrimo badan oo kaa dambeeyey ayaan kaa dabagelin doonaa daawade ee balse marka hore si aan muuqaalkan u gudagalno faahfaahintiisa noo sheergarae muuqaalka ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada waxaa anaga xusuusana in la egtayo sheerto muhiima inoo taha leegila dhac muuqaalka sisaaxiibo badan uu gaaray sidoo kale rukumo barteenooo qayb ka noqodo saaxiibada nugu xidhan ee hela macluumaadka halkan aynu kusoo baahino waa hagaag aynu ka horeyno jenaraal saadaqjon ayaa waxa uu ka qayb qaatay dagaalka ka dhana kooxda maleeshiyaadka al-shabaab iyada oo la arkay jenaraalka oo furunta hore dagaalka u tegay sidii uu u naari lahaa amiirada iyo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab kuwoodii ugu waaweynaa oo calidheere iyo mas-uuliyiin kaliy ay qayb ka yihiin madaxda al-shabaab ayaa qaarkood kabahoodii ka cararay waxaana calidheere iyo madax sire oo la arkayey iyagoo cararaya ay gaareen deegaanada maamulka koonfur galbeed sigaara alieshaadkii al-shabaab ee joogay ceelbuur iyo gal hareeri ayaa faarujiyey magaalooyinkaasi waxaana la sheegay in haraedadoodii oo qaraxyo ah halkaasi ay ku hareen carruurtoodii iyo xaasaskoodii sidoo kale waxaa la soo werinayaa inay banneeyeen magaalooyinkan waaweyn ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka oo iskaabaya ayaana waxa ay wax yar u jiraan magaalooyinkan oo la filayo in saacadaha soo aadan ciidamada gudaha ay u galaan xasan sheekh maxamuud oo tuuto ku labisan ayaana lagu arkay furmaha horee dagaalka waxaana markan xasangarguurta uu ku dhiiranayaa in jiidda hore dagaalku u tago sidii al-shabaab dalkan looga saari lahaa ka dib dardaaran ay u gudbiyeen ciidanka xoogga dalka geesiyaasha qaranka oo sheegay in haddii isagu uusan hor boodin dagaalka uu dhuusamaraab iska fadhiyo iyaguna ay noqon doonaan kuwa ka gaabiya oo aan ceelbuur iyo galhireeri soo qaban saacadaha soo aaddan ceel buur iyo galhareeri hadda waxay u muuqdaan goobo gacanta dowladda soo geli karaa waxaana ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee lagu doonayo sidii gacanta ciidanka xooga dalka iyo geestiyaasha dadka deegaanka ay u soo geli lahaayeen guushii ayaa hadda ah mid dhow waxaana ceel buur ay markan u muuqataa mid soo geli karta gacanta ciidanka xoogga dalka dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolada dhexe ayaana waxa ay yihiin kuwo si weyn u socda wararka ka imaanaya haddii aynu eegnana gobolka galgaduud iyo sidoo kale shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka iyo xoogega dadka deegaanka ee la abaabulay ay qaadeen gulfyo dhowrah oo wejiyo kala duwan lahaa kuwa uo ku wajahan magaalooyinka ceelbuur iyo galhareeri ee gobolka galgaduud oo lagu doonayo in lagu soo qabto ama gacanta dawladda loogu dhigo kadib sannado badan oo maleeshiyaadka kooxda al-shabaab ay ku sugnaayeen ciidan xoog leh oo ka ambabaxay degmada galcad ayaa u ruuqaansaday dhanka galhareeri iyagoona cagta saaray waddada xidhiirisa labadaasi magaalo ciidanka komaandooska gorgor iyo danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba la wareegay deegaanka baraagta sheekh camir iyo tuulooyinka leh ee ku dhow halkaasi ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka coosweyne oo hoos tagtaa galhareeri sidoo kalena qayb ka noqonaysa deegaanada kaabiga ku haya ceeldheer ee gobolka galgaduud waxaana coosweyne ay ka mid tahay goobaha ay maleeshiyaadka kooxda al-shabaab isku dayyaan inay ka difaacaan galhareeri iyo celbuur oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee ciidanka xilligan ay ku wajahan yihiin ciidamada milatariga ayaa sidoo kale isku fidinayaa deegaanada darafyada kaga yaalla galcad sida burtuble waniinle gallibaax iyo tawakal si mintidiinta maleeshiyaadka al-shabaab lagaga safeeyo dhulka ku dhowdhow coosweyne iyo galhareeri oo ah dhul weyn oo isku sidsan sidoo kale ciidanka kale oo ka soo ruuqaansaday deegaanka hilowlagaab ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa la soo sheegayaa inay la wareegeen deegaanka cali hee le oo hoos tagta galcad waxaana ciidanka guutada gumac ee ilaalo qaran lagu wadaa iyana in dhankooda ay si buuxda isugu furaan waddada galcad iyo masagawaa guutada gumac oo loo waday gobolka hiiraan ayaa waxaa laga beddelay qorshahoodii gobolkaasi iyagoona loo soo weeciyey dhanka galgaduud balse ay dib u raaci doonaan qorshahooda ay kaga howlgeli doonaan galbeedka gobolka iyadoo oo sidoo kale u muuqato in dhaqdhaqaaqooda hadda uu socdo isla mid a ciidanka guutada cali bin abidaalib ee xoogga dalka ayaa duhurnimadii maanta iyo saacadihii ugu dembeeyey waxay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen barihii ay kaga sugnaayeen degmada maxaas ee gobolka hiiraan iyagoona u qalabqaatay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanka webxo oo ka mid ah goobaha sida gaarka ah maleeshiyaadka kooxda al-shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ugu dhuumaalaysanayeen wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay markaasi kaabiga ku hayaan ceel gorof oo ah jidka jaantii ay ku gaari lahaayeen webxo saaran webxo waa bar kale oo shabaabku ay ka difaacaan ceelbuur haddii laga saaro webxo iyo sidoo kale cus weyne shabaab waxaa fududaan doonta in laga helo libinta ceelbuur iyo galhareeri waana laba goob oo si weyn looga ilaaliyo magaalooyinkaasi cutubyo ka tirsan milatariga etoobiya ee qaybta ka ah ciidanka admis ayaa kaabaya ciidamada ku wajahan webxo si gaar ah kuwa la rabo inay gaahaan ceelbuur ilaa iyo galhareeri ayna soo safeeyaan deegaanno badan oo xiin dheereh iyo goobo kale ay qayb ka yihiin baraak sheekh caamir waxaa laga soo warinayaa in ciidanka dowladda dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan waxaana qorshuhu yahay inay uga sii tallaabaan magaalada ceel buur oo ujeedka ugu weyn ee hawlgalkan uu yahay ciidanka kale ee xoogga leh maalmihii ugu dambeeyayna lagu diyaarinaya magaalada dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in iyana jidka bari ay kaga dhaqaaqaan ceelbuur iyadoo oo jihada dhanka bari ay ka soo galayaan ceel la helay ceelgaras iyo goobo kale ayay soo mari doonaan waxaana cagta ay soo saari doonaan dhabbaha aada dhanka ceel buur ee dhuusamareeb ka soo dhaqaaqa ciidamadan ayaa ah ciidanka cutubyadiisu aad markaasay u badan yihiin waana ciidan cudud la filayo inay xoreyn karaan ceelbuur iyo deegaano kale oo hoostaga ka muuqanaya waana ciidan loo abaabulay inay isku fidiyaan dhulka miiga ah ee ka baxsan ceelbuur iyo deegaanada ku tarsan howlgalka safka ballaaran ee ka bilowda galmudug ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah kuwaa oo duqeymo bartilmaameedya ah ka fuliyey goobo <gobay> in ya ay shabaabka kaga sugnaayeen gobolka galgaduud wararka ayaana sheegaya in duqaynta xooggeeda ay ka dhacday waddada xiriirisa galcad iyo galhirieri eel buur raftirkeeda waxaa la soo warinayaa in iyana laga geystay duqaymo kala duwan diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegayaa inay isu diyaarinayaan inay ciidamada ka taageeraan goobaha ay ku adkaato in si dhaqsi leh ay ugu gudbaan ama ay u kala gooshaan howlgalkan mid kaloo barbar socda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ciidamadu ka bilaabaan koonfurta gobolka mudug si gaar ah deegaanada hoostaga degmada xarardheere oo gacanta ciidanka xoogga dalka hadda ku jirta xarardheere deegaanada hoostaga si gaar ah jowle iyo deegaano kale ayaa qorshuhu yahay in laga saara maleeshiyaadka kooxda al-shabaab daliska ciidanka xoogga dalka ayaa naawilaya in ciidamadu ay maalmo tirsan gudahood ku xoreyn doonaan bariga gobolka galgaduud iyo koonfurta gobolka mudug oo ah labada goobood ay shabaab kaga sugan yihiin maamulka galmudug filla soomaaliya ayaa damacsan in kolka sakaxadda laga dhigo shabaabka galmudug ay ciidamadu warmaha u qaataan dhulka ay argagixisadu kaga tirsan yihiin ama ay kaga harsan yihiin daanta galbeed ee gobolada hiiraan iyo shabeellaha dhexe waana goobaha lagu soo afjari doono maleeshiyaadka kooxda al-shabaab oo duulaankan ruuqaansanaya hadda uu ku wajahan yahay dhaqaaqii ugu dambeeyey ayaana ku socda wareegga ugu dambeeya howlgalka ayaa noqon doona kan lagu wajahayo <muchas> goobaha ay shabaab kaga maamulaan deegaanada jubbaland iyo koonfur galbeed dadka inta badan ka faalowda arrimaha militeriga ayaa waxa ay sheegeen in al-shabaab ay wajahayaan xilligoodii ugu adkaa muddadii ay maleeshiyaadkan dalka ka dagaalamayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaana la arkay iyaga oo jooga furmaha dagaalka waxay soo xirteen tuutaha ciidanka xoogga dalka furmaha dagaalka ayayna u gaareen sidii dalkan loo difaaci lahaa daawade haddana la soo gaarto dhammaadka muuqaalka si gaara ayaan kuugu mahad celinaynaa